golaha wasiirada ee boqortooyada Saudi Arabia ayaa sheegay in boqortooyadu ay si buuxda u taageersan tahay dadka reer Falastiin si ay dib ugu helaan xuquuqdooda oo buuxda isla markaana ay diidan tahay qorshe kasta oo Israa'iil ah ku burburinaysa qaybo ka mid ah dhulka deenta galbeed. Saudi Arabia ayaa ku tilmaantay tallaabooyinka Israa'iil kuwa xadgudub ku ah axdiga qaramada midoobay, mabaadiida sharciga caalamiga ah, iyo qaraarada qaramada midoobay. Kusimaha wasiirka warfaafinta ee dalka Saudi Arabia Majid Al-Qasabi oo u warramaya wakaaladda wararka ee dalka Saudi Arabia ayaa waxa sheegay in golaha wasiiradu ay taageeraan baaqi Saudiga ee ahaa in la qaato mowqif mideysan oo Islaami ah, kaasoo ku wajahan kartarada Israa'iil intii lagu guda jiray kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen wadamada ku midoobay ururka iskaashiga Islaamka. Kulanka golaha wasiirada oo uu shirgudoominayay mas-uulka labada masjid ee barakeysan Boqor Salmaan waxaa sidoo kale lagu cusboonaysiiyey cambaareynta ku aadan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta oo u taageera Iran ay la beegsato goobaha dadka rayidka ah ee dalka Saudi Arabia. PC waa application ku sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankiisa, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka PayC. PayC.